xukuumadda Itoobiya waxay sheegtay inay ka shaqeynayso isdhexgalka wadamada gobolka isla markaasina ay diyaar u tahay in horumarka laga wada faa'iideysto. Wasiirka arrimaha dibadda Taye Atiste Selasi ayaa waxa uu sheegay in dadaal aan joogsi lahayn ay geliyeen horumarka barwaaqada iyo xiriirka ganacsi ee deriska. Waxa intaasi uu ku daray in danta Itoobiya ay tahay tahadda taagan iyo midda mustaqbalkaba. Masar Taye waxa uu sheegay in khilaafka jira lagu xallin doono dhab diblomaasiyadeed, laakiin si gaar ah uga mahadal xiisadda ka dhaxaysa dalkiisa iyo Soomaaliya oo la filaya in bishan wadahadal ay ku yeeshaan dalka Turkiga, iyadoo labada dhinacba ay kordhiyeen dagaalka dhanka saxaafadda ay isu marinaya. Waxaana wareegga saddexaad oo la qorsheeyay inuu dhaco 17-ka bishani uu ku soo beegmayaa xilli Soomaaliya ay saldhigteen ciidamada Masar, isla markaasina Somaliland dhankeeda ay sheegtay in la dhammaystiray is-afgaradkii badda ee sababta u ahaa khilaafka labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Khubarada amnigu waxay qabaan in xataa haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis gaadhaan oo khilaafkooda lasoo afjaro, waxa adkaan doonto sida loo xallin doono arrinta Masar iyo Itoobiya oo ah mid muddo dheer soo jirtay oo salkana ku haysa saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Soomaaliya ma doonayso inay baxaan ciidamada masaarida oo ay waragto kuwa garab u ahaan doona muddo. Itoobiyana heshiis ay la gasho Soomaaliya kuma kalsoonaan karto intay ridda ay u fadhiyaan ciidamada Masar. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.